بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. مالو ناكسن وحان سود ويننا ولالكين مدحوين محمد عبد الله برماجو وحا وزيارة رسمية نووي مدي ودكي سي مدي صعد يعني قالتو يبرنا نقل قبل قلي دون هدي الله يراه دو بوركا عصب دورالي دي ام بي دورالي نقل قبل قلي دون وكها سوى سؤال هذا هيسان حبدا ما لبا ام بعد توكو من انسان انا كان حبدا ما لبا هذا دونتا هدي كان انا بدي سامحي سيندي بليز فرت وحالي عمل. بسم الله الرحمن الرحيم. قلب وناكسن مظن مدح ويني كنت وحن آد ياد كعجم هاد علنا يصير والتن مظري ياد نوسو دويسي سي أنا جاي وفت جيجا وولي بقى عمات ديران قلبي وفران ووالتن ما ورنتي وحن فيلني وان كنتي كافيلني ولي الله عنا la garab taagnay Soomaaliya dadka walaalaha ah waad ku mahadsan tahay waxaan kala rabaa inaan kaaga mahadceliyo ciidamada reer Jabuuti heel walaal aan u bixinay oo runtii u dhimanaya Soomaaliya sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo u keen lahayd ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana waxaan uga rajaynayaa inay kuul ka soo hooyaan waana ka soo hooyeen ummadda Soomaaliyeedna way ku qanacsan tahay reer Jabuuti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal soo dhaweynta diiran waan ka mahadcelinayaa aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan maado gurigeygii labaad oo mahadsantahay madaxweyne dhammaanta halkan fadhida waxaan idinka mahadcelinaynaa shirkan jaraa'id ee aada noo ogolaateen aan isugu nimiday mudane madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ayaan su-aasha waraysa weydiin waxaana weeye mudane madaxweyne waxaa soo dhaweysay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya bal waxaad noo sheegtaa arrimaha ugu waaweyn ee maanta aad ka wada hadasheen arrimaha maanta cusub ee waaweyn aad ka wada hadasheen ku ahaato foolka foolkii aad yeelateed iyo shirkii loo dhannaa rajaduna kulba meel bay taagan tahay maanta halkee bay taagan tahay rajada soomaaliya aad ku qabto aad u garahaan sida aan hore ugu sheegay waa waxa weeyaan ziyaaro walaalnimo foormigii xiriirka dowliga ah xurmeynaysa laakiin gunteedu asalkeedu uu yahay gacaltooyo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn uu yahay waxa aan ka wada hadlayna waxa weeyaan xiriirka labada dowladood iyo labada dadweyne waxa weeyaan waxa aan doonayno nabadaynta Soomaaliya maanta adduunkuna uu u soo jeedo waxa aan jecelnahay in aan tusno garab iyo gaashaanba inaan u nahay itaalmeeluna dhigaba yacni waxaan ka wada hadlaynaa in waa iskaashi dhinacyadiisa badan hadduu dhaqaale yahay haddii uu nabaddegelyo yahay haddii uu difaac yahay haddii uu xidhiir dowli yahay intaba ayaan ka wada hadalnay waanan ugu gudina waan u saarnay oo soo falanqaysa oo isku soo dubarida oo keenta yacni arrin bisil oo saxiixiisuna u dharaar dhow noqon doono haddii alla yidhaaho kuguma filnay intaas asalaamu calaykum cartaa buuxiimo jareedka la nasiyon su-aashiidu madaxweyne farmaajo mar labaad horta kusoo dhawow wadankaagii labaad Jabuuti
مدحويني تاني انتي لو دورتي وحان درانيني رجو وين اي كدلتي سوماليا هذا بطنيو انتا ترادة سوودن كايسيد محايس كمدلي بسم الله الرحمن الرحيم وقتي ان جوغنا هذا وحوي بقول عشو ومالمير رعسيهين حكومة دانا وحي جرتها بل يو اللواتنية عفر عشو وملاتنية شن عشو كنتي عربن بانا هاي لكن وحن أمسنا هاي حول بطن إنان أو بلاوة إنان قبرني ومدنا الرجدي قبين إني درينسيهين إن هاوشو أي بلاوتي أو دي كيد سعودك دور بلوية صوماليا إني رنتي جيتكي لوو تلقلي هيسو